waxaan leeyahay nabada ina deeqda walaad waxba tarimayso tolaayd waxba tarimayso waxaan leeyahay dawladdeena iyo ciidankeena iyo shicibkeenaba nabada la inagu majeeranay nabadaynu ku horumaray waxaan sidii carabka lagu dhuftay u dirayaa dhaqdhaqaaqa culadeed ee jiray dhacdada maanta inu maqlayno iyo dhammaan wixii colaadaa waxaan leeyahay aan nabad ku bedelo baaq nabadeed baan u dirayaa runtii waxaan leeyahay nabadda ina deeqda colaad waxba tarimayso tolaayd waxba tarimayso maalin walba dhibta taagan waxba tarimayso waxaan leeyahay dawladdeena iyo ciidankeena iyo shicibkeenaba aan nabadaynu wax ku noqonay nabadaynu soomaali dheerayn nabada laynagu majeeranay nabadaynu ku horumaray waxaan leeyahay aan nabadda ku faraadaygno wax walba ka horumarino adkaysina u yeelanno dhacdooyinku way wadaday kaa duwayaan oo haddii dhacdooyinku ceelqabiyo iyo ku geliyaan wax iska celis waxaa laga yaabaa ina dariiqa saxda ah ka baydho salaan carabi baa marka uu ilaahay subxaana wa tacala godka ha u nuuray uu gabayga caanka ah uu marinayo ee uu leeyahay warta lucurka jooja ayuu tusaalayaal meel hebla iyo meel hebla iyo meel heblaan joogna ninka meel hebla joogayna maanta uma baahna colaad ayuu carabkiisa ku tusaalaynaya waana xikmadda u baahan in loo soo qaato mar walba oo aynu ku cibro qaadano waxaa la mid ah dugsi ma leh qabyaaladi waxay dumisa mooyaan cabdilahi sultaanta macadde waan caruurnimadii iskuulka ku dhigan jiray markaan hargeysa imina aan ku waraystay dhacdada uu gabayga ka tiriyey waxaa loo soo abaabulay ishayn laba daraf ah oo colaadeed oo qabyaaladeed baa lalahaa midhkii inagaga rid markaasuu gabayga ama qasheen ee uu lajanka ku yahay nabadda ee soomaaliba inta soomaaliya ku hadasho uu leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane ayuu ka tegey maalmaha daran ee dhibtu taagnayd waxaasu jireen baa yacnii dadkii ahlxikamka ahaa ay markaa ka tageen marka waxaan leeyahay macno ay leedahay runtii inaynu adkaysanno oo nabadda wax walba ka horumarino wax la mid ah cabdi waraabe waa garanaysaan ilaahay ha u naxariisto lejan nabadeed buu ahaa wuxuu ku dhintay taariikh 120 iyo ziyaado uu sheego inuu jiray waa xasuusataan iyadoo aabihii ninkii dilay la yidhi dil ulala duulay iyo taariikhda ka sheekeeyo uu ku noqday nabadoonka inuu ninkii aabihii dilay la yidhi soo dil nabad la qaatay war nabadda waxba inagu sheegi maayaa nabadda waxba inagu sheegi maayaa waxba inagaga xumaan maayaa qof walba waxaan ugu baaqayaa nabad mid madaxaya mid shicib ah mid qabiila iyo mid dowladah waxaan ugu baaqayaa nabad. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121